دكتور علي معو أويس أو كم إذا دكاترة الصوماليات كوا جوا وين كنا سوكان مجال ذا جروي هالكاس أو هلا عف ما تجوجو وحوشة جاي إن تطبعي ذا سوء أدن وسي جوجي دون إسبيتال كيسة مجال ذا جروي سي هالكاس سي بوشة كنول أديك عف ما ده وسي هلان أنا وشة جاي إنه كهولين يهاي بلارنتا أديك ذا عف ما وأي من كبوشة الصوماليات وبهانت هاي ورياي عبد الحين علاوي يا كورميا دكتور علي معو أويس وهو لعاف مات كودي تطبادي وقدم بيه مجالة قروة عاصمة دولة قولات كبونتلان أيا الشيغي إنو تطبادي سي سعود سي جوغ دون مجالة سي دكتور كأيا وحا أكور بيحي يدادك صحب بوقان يحرون تيس عاف مات يحنو نادو أقوب بدني كعبانيان أقربا إلا نهل كان مركبي عن شيغو إن مدو عد عيمان أو أدك إلا أفر ويق إلا لح ويق عن جوغ دونو مجالة قروة garow aan banno soo dhaweeyay dadkii meel kasta ka wada socdaan meel kasta ka imaanayaan marka waxaan leeyahay inta hadda aan ogeyn waxaan ogeysiinayaa 4 wiig ee soo socota ilaa 6 wiig oo soo socota waa jooga hadii aad daneeyso wadno iman kartaa magaalada garow ku soo dhawaada leenahay magaalada garow aad banno socotaa dadka fara badan ayaa socda dadku waxa ugu dhib badan noo imaanaya dad caloosha laga haya ayaa ugu badan kuwa lafaha laga haya waa ku jiraan kuwa kaloo sababka laga hayo waa ku jiraan aan neefsan karin xataa kuwa kaloo mataqaanaa laga hayo maaragti xagga dumarka oo qaar ubatraadis ay qaar cudurka haya wixii way isu socdaan caruurta ayaana ilaawna caruurta xataa way socdaan caruur xataa waana arkeynaa bal ilaahay gacanta ina dawa ku daro laakiin waa dadaalaynaa kusoo dhawaadaan leenahay xarunta international hospital garow dhanka kale doctor cali macu aweys ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talaalka looga hortagayo cudurka covid-19 oo soomaaliya weli ka jira halkan waxaanu weligeyna ka daaleen inaan ummadda soomaaliyeed aan mar kastaaba aan u sheegno cudurkan covid-19 coronavirus oo aad u dhib badan yahay coronavirus cudurkan waa dilaa adduunkii oo dhan dhibaato fara badan buu ku hayaa anagana kama maqnin adduunkaasan ka mid nahay marka waxaan leeyahay soomaaliya meel kastaa joogtaan adduunka dacladeeda khaasatan hadda waqti xaadir waxaan la joogaa garowe magaalada garowe oo hadda ku sugnahay waxaan leeyahay meel kastaa joogtaanba cudurkan covid-19 wax wanaagsan maaha covid-19 coronavirus cudur dilaa weyaan hadduu ku haleelo waa ku dilayaa ilaaba wax dila dilaa waa ilaahay laakiin haddana taxadarka waa loo baahan yahay in aad iyo aad loo taxadaro cudurkan wuxuu leeyahay keliya ka hortag hadaba tagdiisa waa dhib badan yahay ka hortagiisa ayaa wuxuu ka mid yahay afkaaga inaad ka xirato gacanaaga inaad ka dhaqato bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato alabariga iyo arooska sidii oo kale in laga dheeraado oon loo dhowaanin la tegin ayaa boqolkiiba boqol loo baahan yahay qof hed dhisaaya ama qufacaya haddaa aragtadna aad ka leexato haddii adi aad qunfacaysidna aad saa tiraado aad saa qunfacdo marka cudurkan coronavirus waa cudur adag kahortagiisa weli waxaa ka mid ah tallaabada ee annaga hadda soomaaliya oo noo yaala laftigeed waxaan leeyahay qof allaada qofkii soomaaliya oo dhulkan ku sugan haddii aad fursad u hesho tallaalka qaado meel kastaad joogtaba afka soomaaliga dad ku hadlayso waxaan leeyahay talaalka ka jiranjiri haddii dibadaha aad jirtana haddee waaba meeshaas waaba jiraanba haddii aad ku hesho fursad sida u dhaqsaa badan qaado talaalada oo ka mid ah waa adduunka laga helo waa biotech pfizer mid la yihaahdo mid la yihaahdo moderna oo maraykan ka soo baxo mid la yihaahdo johnson and johnson oo maraykan ka soo baxa mid la yihaahdo astrazeneca oo ingiriiska kasoo baxa oxford iyo mid kaloo rushia kasoo baxa la yihaahdo sputnik intaasba waxa weeyaan waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay haddaad fursad u hesho qaado maalkan ka hortag uu leeyahay ka dabatag male hadduu ku haleelo uu kugu dhaco dhibaato fara badan buu kugu samaynayaa dhibaatada uu kugu reebaya waxaa ka mid ah sababka inaadan ka socon karin waxaa ka mid ah mataqaana wadnaha waxaa ka mid ah keliyaha dhaqitaan baad gaari kartaa waxaa ka mid ah murqaha waxaa ka mid ah neerlaha maskaxda marka meeluna gelayn male cudurkan coronavirus waa cudur aad iyo aad iyo aad u adag hadda maanta waxaa la sheegayay nin mataqaanaa ee maraykanka wasiir alkhaarijiya ahaan jiray cornel bowl la yidhaahdo
maanta inuu dilay mataqaana ayaa meel kasta hadda ku awalbaa inta coronavirus ayaa u dhinta baa la leeyahay ilaah wax dila laakiin sabab baa lagaaga dhigayaa waxaan leeyahay soomaaliyeen cudurkaas ha layska ilaaliyo.